شعبك مقالدة برعوها يا وحي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وقباغين انو كسو نقضو مقالدة برعو وحي كسو بيين ان اماتن كي سمركة ويسود ودهي مامولك برعوها يسميين دي وطيع ترك ودوين كي يهولك لأو ميهمها وايسان قبان انتو مدحوينو كمقيني هاي برعو شعبك وحي الشيغن ان هاديبا اسكوحي رنيه هورمركة مقالدة يا اماتن كي مدحوينو oo dhawr jeer ku noqon noqdo burco waa sida ay hadalka u dhigeen wariyahayaga magaalada burco Cabdiqani Baafo ayaa ka waramay halkani waa jidka laga soo galo magaalada burco markaad burco ka baxaysan aad si mareyso wadadan ayaa ahayd wado jajabneed muddo sanado ah isla markaana ah wado ku taalay bartamaha magaalada burco oo shacabka reer burco dhib badan ku haysay burburka wadadaas iyadoo ay maalmihii u dambeeyayna ay isticmaalkeeda joojiyeen qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka dib loo furay iyadoo maalinta berriya uu magaalada Burco iimaantikeeda uu ku soo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa arrintaas ku tilmaamay mid nasiib darro ku ah golaha deegaanka degmada Burco. waxayna ku tilmaameen iska dhaadhicin ay isku tusayeen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxayna madaxweynaha Soomaaliland ay ka codsadeen inuu magaalada Burco ku soo noqnoqdo si ay golaha deegaanka degmada Burco ay u fuliyaan mashaariico fara badan oo ay tahli kari waayeen inay fuliyaan inta iyagu joogaan xildhibaan fadhiyo waxaan u sheegaynaa inay imika ku hambabareen xildhibaan fadhiyo wadada markii ay maqleen madaxweynihii baa soo socda waxaan leeyahay madaxweynaha wadada loo sameynaya mise gobolka iyo dadka jooga wadada loo sameynaya madaxweynaha waxaan leeyahay hadii adiga laga baqayo oo markasta oo aad imanayo soo horumar la sameynayo oo wadadii laga shaqeynayo dee mudane madaxweynaha nagu soo noqnoqo wadadu way xinayd marka golaha deegaanka dowladda hoose waxa way ka qaban weyday in badan baa cabasho loo soo jeediyey anagu waxa ka mid ahay waliba dadka baabuurta ka haysta shirkad baa u shaqeeya baabuur baan wadaa dhibaato badan baa naga soo gaadhay dowladda hoose waan ku noqnoqonay waan u sheegnay dhibaatada ka jirta wadadan laakiin waxa uu ka qaban weyday balse maalintii markii la yidhi madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo socda dowladdii waxay samaysay markii waa way samaysay wadadu way samaysay maanta waa idinka arkaya markaa ma waxaan leeyahay markaa waxaan u sheegaynaa anagu madaxweynaha marka adiga lagu maqlo waad imanaysaa ayuunbaa laga shaqeeyaa nimankan golaha deegaanka iyo maayorkuba ay ka shaqeeyaan wadada inta kale laakiinse lama dhaqaaqo xashiish lagama xaado markii la yidhi madaxweyne baa imanaya ayaa isku yaayacanay doonaya inay wadada imika sameeyaan intii horena waxba ka qaban lahaayeen marka waxaan u sheegaynaa inay marka aan madaxweynuhu imanayn bada ay wadanka ka shaqeeyaan iyo wadooyinka dee dhulku wada googo-ay magaraansa shacabkay dadkan u shaqeeyaan anay lacagta ka qaataan anoo cashuur baa laga qaadaayo dadka cashuur saxda lagama daayo laakiin marka madaxweyne baa imanaya la yidhi oo jaamacadda imanaya ayaa wadooyinka ku waashanay maanta dadkii wadooyinka xileen maxal oo gaadiidka halkaa ku daatay haddan markan ay tahay haddan markii hore tahayba markuu madaxweynaha uu maqlo unbuu ayunbuu kacaa dadka cashuur baad ka qaadataa gobolkii adiga ka mas-uula degmadii dee waxaan ku leenahay dadka ka xishood oo madaxweynaha ka xishoonin oo wadadan aad marba ciideere garridaa ku buuxanaysana ka daayo wadada wax caadiya ku qabo daamurka iyo lacagteeda iyo cashuurta waddanka aad ka gurtaba gobolka ku buuxi kani waa xildhibaan mubaarak bidhi oo ka mid a golaha deegaanka degmada burco waxa uu sheegay inay madaxweynaha Soomaaliland ay u dhiseen wadadan iyo wadooyin badan oo kalena ay u dhisi doonaan inta uu madaxweynuhu joogo magaalada burco madaxweynaha runtii markii uu madaxweynuhu safarkiisu xagga soo jahaystay inaanu sameyno laakiin dabcan madaxweynaha runtii in noo imaado wado qurux badan soo maraan hadee meeshay ku jirtaa waa madaxweynahaygii runtii laakiin madaxweynaha ku warkaa kusheen runtii shacabka magaalada burco ayaa isweydiinaya waxqabadkii dowladda hoose halka uu ku dambeeyey iyo waxa inta badan sababa markuu madaxweynaha Soomaaliland ku soo wajahan yahay magaalada burco waxa wadooyin cusub loo dhagax dhigo kuwa horena xadhigga looga jaro cabdiqan cabdilaahi maxamed cabdiqan baafo wararka telefishinka rtn magaalada burco